السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلوا وعن ورقسن داوديال كسر دواده قد بدأ وركن ودور كرون تليها عيدا كه إثيوبيا وهنجواد هوده أمريي تي بي ألف أبي أحمد أو بوغضي دول أنهاري لوغا برانين بوغش ديسا إذا مدى تي دي إفتاح أو عباد أفكا فرطي mareykanka oo kenya kala hadlayo xaaladaha gobolka daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan maalmahani waxaa dalka itoobiya ka socdo dagaalo aad u xoogan kuwaasi oo labada dhinac ay isku riiqmeen waxaa sidoo kale la arkayay in hanjabaadaha wada la isku marinayay taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu TPLF uu ku sheegay in ay garaacayaan TPLF ilaa ay gaarsiiyaan heer ah in Itoobiya aysan halis ku noqon karin. Waxa kale oo uu sheegay in TPLF inta ay xoog ay leedahay ay erya dulba ay kala dagaalayaan ilaa ay cududooda militari ay jabiyaan. Tariyaha ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray in dhulka ballaaran oo hadda ay gacanta ay ku hayaan TPLF sida qayb ka mid ah gobolka Axmaarada iyo waliba Canfarta iyo waliba gobolka iyaga ay leeyihiin ee Waqooyi in ay dhammaantood ay dib u qabsan doonaan. Dagaalka maalmahan socday ayaa inta badani waxa uu u badnaa mid duqeymaha cirka ah iyo waliba mid fool ka fool kuwaasi oo ciidamada ay fooda ay isdarayeen. Arrimahani ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo la arkayay in maalmahani ciidamada TDF ta ay aad uga cabaadayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Itoobiya kuwaasi oo inta badan u geysanayay duqeymo aan kala sooc lahayn. Jarnaal ka tirsan ciidamada TDF ta ayaa waxa uu sheegay in ay saraakiisha ku jira ciidanka militariga Itoobiya ay duulaan ay ku soo qaadeen gobolka Tigreega ayna iska caabin doonaan. Waxa kale oo uu xusay in militariga Itoobiya ay muddo u diyaar garoobayeen sidii ay ula dagaali lahaayeen ciidamada TDF ta oo xuduudoodii militari la soo baxay. Waxa kale oo uu hadalkiisi uu sii raaciyay in iyaga laftooda diyaar garow u yareen dagaalka maalmahani saddex maalin u dambeeyay socdayna uu yahay kii lagu kala bixi lahaa. Waxa uu sheegay dagaalkan in uu qaadan doono dhowr maalin amaba dhowr isbuuc kadibna ay gacanta ay ku dhigi doonaan guud ahaan dalka Itoobiya. Waa sida hadalka uu dhigay jarnaalka u hadlay ciidamada TDF ta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadooda ay yihiin kuwa khibrad u leh habka duulaanka iska caabinta iyo waliba qaabka ay iskaga dhicinayaan ciidamada huwanta iyo kuwa militariga ee duulaanka ku soo qaaday. Waa sida hadalka uu dhigay. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu weheliyo wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Mariam Desalegn ayaa waxa ay booqashada ay ku tageen gobolka Arsi ee deegaanka Oromada. Booqashadani ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay tan iyo markii loo caleema saaray xilka wasaaraha dalka Itoobiya oo toddobaad gudihii loo caleema saaray. Arrintani waxa ay imaanaysaa iyada oo inta badan dhulka Oromada ay ka jiraan jabhad u dhaqdhaqaaqda in ay xoreyso dhulka Oromiya kuwaasi oo deegaano badan ka wado dhaqdhaqaaq ciidan. Booqashadiisan ayaa waxa ay daahran tahay ayaa la yiri in dhulkaasi uu ka fuliyo mashaariic iyo raaligelin lagu sameynayo dadka Oromada kuwaasi oo ka cabanaya in iyaga la gacan bidixiyay iyo weliba in iyagu ay yihiin kuwa xaqa u lahaa saami qaybsiga ugu badan dalka Itoobiya maadaama ay yihiin kuwa ugu badan. Booqashada Abiy Axmed ayaa waxa ay noqonaysaa mid uu ku raali gelinayo dadkiisa
oo inta badani kasoo horjeedo iyada oo la arkayay in golaha wasiirada ay u badnaayeen dadka kasoo jeedo dhulka oromada. ciidamada TDF ta ayaa waxa ay 2 maalin ee u dambeeyay dagaal xoogan ee ka wadaan dhulka canfarta halkaasi oo inta badani ay ku qabsadeen deegaano badan waa sida iyaguba ay xaqiijiyeen. ciidamadan TDF ta ayaa inta badani waxa ay dagaal ay ka wadaan dhul kala duwan qaybo ugu badan dhulka canfarta iyo weliba axmaarada. dagaalka ayay maalmihii dambe waxay aad ugu xoojiyeen dhulka canfarta kuwaasi oo deegaano badani ay qabsadeen. dadka shacabka oo halkaasi joogay oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada TDF ta aysan u kala soconeyn dadka shacabka iyo weliba ciidanka, balse si saf ballaaran ay hubka waaweyn u adeegsanayeen kuna burburiyeen guryaha iyo weliba dadka shacabka goobihii ay deganaayeen. inta badan ciidamadan TDF ta ayaa maalmahani waxa ay aad iga laftooda uga cabanayeen diyaaradaha aan duulimaha aan quudin ee ciidamada Itoobiya ee militariga ay u adeegsanayeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo duqeymo ba'an ka waday furimaha hore ee dagaalka. madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa looga yeeray dalka Mareykanka isaga oo casuumaadda ka helay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. booqashadiisa ayaa inta badani waxa ay daahran tahay in lagala hadlo xaaladda gobolka. madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maalinta Khamiista ah qaabili doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dalka Mareykanka booqan doono. Uhuru ayaa noqon doono hogaamiyihii Afrika ee u horreeyay ee uu qaabilo Biden intii uu talada dalkaasi la wareegay. arrimaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah xiriirka labada dal iyo weliba arrimo kale oo amniga gobolka, gaar ahaan Itoobiya. inta badan dalka Kenya ayaa waxaa lagu tiriyaa dalalka inta badan galaangalka siyaasadeed ku leh Afrika, kuwaasi oo inta badan lagala hadlo xaaladaha la soo dariso Afrika, balse waxaan la dhayalsan karin in Uhuru Kenyatta door mar uu la hadlay Abiy Axmed uuna kala hadlay xaaladda gobolka iyo in arrintani la dejiyo. inkasta oo maalinkii la cali masaarayay Abiy Axmed uu yiri madaxweynaha dalka Kenya Itoobiya waa hooyada Afrika, haddii iyada dhibaato ka dhacdana Afrika dhan dhibaato ayaa ka dhacayso, balse arrintani ayaa waxa ay noqon doontaa in wax laga qabto xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Itoobiya. daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalyah dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. intaan warkan mid ka xiga ku kulmin, haddii ay baydmo siyaasi nabadgelyo.